2006 waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun kulul oo ku dhacday qoys Ciraaqiyiin ah. Waxaa dhacday in dadka ku nool degmada Yuusufiya 11kii duhurnimo taariikhdu markay ahayd 12kii Maaris 2006 ay arkeen dab ka kacay guriga reer Jinaabi. Kabacdi dadkii markii ay tageen waxay arkeen in aanay guriga cidnaba ka dhaqdhaqaaqayn. Waxaadna moodaa guriga in aanay cidnaba joogin. Dabkii markii la damiyay waxa loogu tagay gurigii arrin mucjiso dadkii oo dhan ku abuuray. Waxa loogu tagay aabihii reerka oo qaybta hore ee madaxa lagaga dhuftay xabad. Hooyadii oo iyadana lagaga dhuftay qaybta dambe ee madaxa xabad. Inan yar oo la yiraahdo Cabiir ayaa ag taalay hooyada ay reerku dhaleen oo iyadana xabad lagu dhuftay. Qol dambe waxa loogu tagay Haadil waa inanta reerka iyaduna ugu weyn. Gacmaha iyo lugahana waa ka xidhxidhnayd. Jidhkeedana waxa qabsaday gaastii. Isla sidaas la midana waxa lagu dhuftay xabad. Haddaba waa maxay qisada reerkan lagu dilay? Reerkan haddaba waxa la yiraahdaa reer Jinaabi sidayna qaybtii hore ku soo sheegnay. Reerkani waxay ka kooban yihiin 6 qof. Waa 4 carruur iyo hooyo iyo aabe. Carruurta magacyadooda waxa la kala yiraahdaa Maxamed iyo Axmed, Haadil iyo Cabiir. Hooyada waxa la dhahaa Fakhriya, aabahana waxa la dhahaa Qaasim. Reerkani 2 kiiloomitir waxa ay u jiraan meesha ay degan yihiin ciidanka Mareykanka ee ku soo duulay wadankaasi Ciraaq. Haddaba reerkan gabadhooda la yiraahdo Haadil ayaa waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Waxaana dhacday in ciidanka halkaa deganaa dhammaantood ay indhaha ku hayeen. Markay iskuulka aadayso gabadhani waa istaajin jireen iyaga oo baadhaya. Ma ahan baadhid caadiya ee gabadhan ka helid ay ka helayaan. Gabadhan deriskii waa arkeen in ay nimankani aad gabadhan ugu qaatan yihiin. Hooyadii waa dareentay, laakiin aabuhu mar walba wuxuu odhan jiray ciidankan waanu isnaqaanaa, waxaasina kama suurtoobaan. Waxa dhacday in xitaa derisku mar u yimaadeen aabihii oo yidhaahdeen inantaada ilaasho, laakiin aabihii wuxuu ugu jawaabay waxba kuma samaynayaan. Hooyadii ayaa maalintii dambe waxay u fiirsatay in inanteeda marka ay guriga uga shaqaynayso ama iskuulka aadayso ay faraha ku soo fiiqfiiqayaan iyaga oo ku qosqoslaya. Taasina waxay kaliftay in hooyadii ka joojiso Haadil iskuulkii gurigana ku hayso. Waxa kale oo dhacday in ay xitaa u dirtay guriga adeerkeed bal hadda si ay u soo ilaawaan. Laakiin aabaheed ayaa ka soo kaxeeyay maadaama ay ahayd gabadhii reerka ugu weyn si ay u caawiso. Guriga kama bixi jirin, halka ayayna joogi jirtay. Maalinkii dambe waxa dhacday in ay reerkii arkaan 4 nin oo ka tirsanaa askarta Mareykanka doonayana in ay guriga khasab ku soo galaan iyagoo cabaayay khamri soona bixiyay dharkii askarta. Waxa dhacday inay gurigii khasab ku soo galaan, jiitaan Cabiir, qol dambena la galaan. 2 waxay bilaabeen inay kufsadaan. Kabacdi hooyadii ayaa istiri inantaada ka difaac nimankan, waxa ayna ku dhufteen xabad. Aabihii ayaa isna soo baxay, isna sidiisi leeg. Inantii yarayd waa ay dileen. Waxa maqnaa 2 wiil oo Axmed iyo Maxamed iyagu waxay ku maqnaayeen iskuul. Waxa kale oo dhacday in ay Cabiir 4tiiba maxay tahay Haadil hilmaam hadal kuma jiro. Cabiir waa inantii yare la dilay. Haadil iyadana isla sidiisi la mid ah ku sameeyeen oo dileen kufsadeenna. Gurigiina waxa ay qabadsiiyeen dab. Waxa dhacday in ay intay yimaadaan taliyahoodii una sheegaan inay soo kufsadeen. Laakiin taliyihii ma ahayn mid halkaa ka qaada arrinka. Carruurtii yaryaraydna waxa qaatay ehelkoodii. Haddaba maalmihii dambe waxa ayba bilaabeen nimankani in ay ka dhigtaan faan gabadhan ay kufsadeen. Ilaa tuuladii oo dhan la isla dhex maray lana sheegay nimankaasi in ay gabadha kufsadeen reerkana laayeen. Reer Jinaabi faamiligoodii qaybtii kale waxay u tageen nimanka askarta iyaga oo ka dalbanaya in ay nimankan xaqa la mariyo oo ay gabadhoodii iyo reerkooda uga aargudaan. Laakiin marnaba ma ahayn taliyaha meesha haystaa mid dheg uga jalaqsiiyey. Maalinkii dambe waxa weerar lagu soo qaaday halkii ay fadhiyeen waxaana la afduubtay
2 askari, midna meeshii ayaa lagu dilay. 2dii askari ee kalena inta la dilay oo madaxa laga gooyay ayaa waraaq waxa loogu soo qoray. Waxaanu nahay reer Jinaabi qaybtii kale, waxaanuna doonaynaa in aanu uga aargoyno kufsigii, haadil iyo dilkii reerkayaga. Arrinku markuu halkaa marayo, taliyihii waa isqaban kari waayey. Waxa uuna u sheegay nimankii ka sarreeyay. Waa la soo qabtay nimankii, waxaana caddaatay in 4 nin ay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga reerka. 4 nin magacyadooda waxaa la kala dhahaa Curtis, Jesse, James iyo Green. Weliba Green ayaa noqday ninkii fikraddan oo dhan ka dambeeyey, abaabulayna in reerkan la dilo. Xaakimkii wuxuu u yeedhay 2dii wiil ee reerka ka hadhay. Green oo ahaa ninkii ka dambeeyey ayaa ka hor intii aan la xukumin waxa uu 2dii wiil ee yaryaraa yidhi, "Icafiya, waan ogahay inay idinku adag tahay, laakiin waxaan doonayaa inaad icafidaan." Curtis waxa lagu xukumay 100 sano, Jesse 110 sano, James waxa lagu xukumay 90 sano, Greenna waxa lagu xukumay 150 sano. Waa iska inta noloshooda ka dhiman inay halkaa ku jiraan. Ninkii ay u sheegeen inay kufsiga soo geysteen ee qariyay ee Antonio waxa lagu yidhi, "Soo caddee in aad adigu falkan ka dambaysay oo qarisay iyo in kale." Waxaana looga joojiyey intii shaqadii uu qabanayay. Laakiin markii dambe waxa caddaatay ninkani in aanu wax luga ku lahayn dilka iyo kufsiga reerka. Waan rajaynayaa inaad ka heshay. Fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo, fiidiyoyadana like saar.